asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakatuh akyaarta kusoo dhawaada kiaste t v iyo barnaamij kale oo aan rabno inaan ku milicsanno heshiiskii shalay uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne axmed maxamed islaan axmed madobe ay ka sheegeen in gaaska soomaaliya lasoo saari doono xilli dhow waxa ay sheegeen ama dowladda federaalka ah ayeegin gaaska laga soo saari doono badda gudaheeda sida loo yaaan off sordiraarnamijan waxaa ku egi doona ia aahu taa in la naga garansiiy iyosercbaa ooasoo ame o hada ahor a warad aoray er ee ama igera gaaskee waaarbnaa inaa fiirino isha allahu taala sidawax loo odayo oay rabaan inay badda hoosteeda gaaska uga qotaan iyo waxyaabaha uh, ka dhalan kara oo caqabadaha ah sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku eegno uh, ya responsibility ama mas-uuliyaddeeda qaadayo haddii a wax dhibaato ah ka yimaadaan ooaay ku timaado badda eh, iyo kalumaysigii ama ay ku timaado environmentga ama bey-addaba uh, nigeria oo kale haddii aan soo qaadano qolyahan hadda dulaalinta ka ah bada soomaaliya gaaska baarideeda ayaa waaay ka ahaayeen dulaalinka ahaa iyaga ayaa waxay ka dulaaleen gaaska nigeria ama niger delta meesha looyaqaano waay ka dulaaleen dalkan mareykanka sida shirkada shel oo ale sel waxyaabihii ay kasamaysay nigeria hadii sidaas oo kale ay uga dhaqmaan dalka soomaaliya mas-uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay dadkii ugu badnaa ee ka tagay gobolka niger delta ayaa waxa ay u qaxeen magaalada lagos oo caasimadda ka ah ahaan jirtay ama abuja inta laga soo wareejiyay caasimadda ayay ka tuugsadaan dadkii deganaa deegaanka ama gobolkaas niger delta dowladda ayaana ciidan farabadan geysay kadib markii dadka deganka ay ka horyimaadeen in gaaska la baaro geed kasto waa gobolkadhan waa laga dhiga geete iyo askari si dadkaas shacabka ah looga barakiciyo meeshii ay deganaayeen iyagana waxa ay ku waayeen kalumeysigoodii gobol kheyraad miiran a oo barwaaqaa bu ahaa inta aan laga bilaabin in oyalka laga qodo soqolyahan dulaalinta ka ah ama brokerska ka ah sida soma oil oo kale iyago waa dulaaliin keliya waxaana ay kala gadaan shirkadaha iyo dhiilalka ay isku xiraan keliya qoladii ayaa haddana dulaaleysa xeebaha soomaaliya in gaas laga baaro waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalk ah ay dusha u ridato in nimankan ay kubaro u saarto si fiican u ogaata hadii ceelasha barkood sida hada nie delt ay ka sameyeen ceelkii markay ka dhamaystaanba dabolya bay saaran way ka tadaboolki markuu miriro wax mayans lagma sameyo oo dayactira waxaana dhacda in uu lii gareeyo sun iyo oil iyo gas uu ku sii daayo bada iyo hawadaa taasna waa keentay in kalumaysigii lawaayo khayraadkii bay-adana uu burburo heshiiska marka la sheegay shalay in laga galay in saddex bilood gudahooda lagu soo saari doono ama galmudug ha ahaato ama ha ahaato jubbaland gaaska soomaaliya oo laga qodi doono badda gudaheeda implications fara badan ayu leeyahay waxyaaba badan ayuu keni karaa sidaas ay u galeen niger delta haddii ay noo galaan waa allaha noo naxariisto badeenni iiyo environmentigeenni iyo beyadeenniba waa kakac

iyo wax responsibility am mas-uulyada iyo la xisaabtana oo ka dhacayna meeshaas ma jiro waxaan ka rajeynana marka dowlada federaalk ah in ay talaabo adag ka qaado nimankan brokarada ah iyo qolyahan isdaba ordaayo oo raba inay gaaska soomaaliya soo saaraan soo saarida keliya muhiim ma ah waxa muhiim a in la xaqiijiyo in safety-ga iyo amniga kalumeysatada environmentga

ayay la imaanayaan heshiiskanna hadii uu dhex maray soma oil iyo dowladda federaalk ah oo sidaas intii lagu daayo hawshaas layska qabsado hadhowna aan laga xisaabtamin wixii ka imaado qoladii mas-uul ka noqon lahayd dhibteeda ayay leedahay sidoo kale waxaan rabay in aan idin sheego sacuudi carabiya gaaskooda badda dhexdeeda ayaa laga baaray oo lagasoo gaaska a haysato sacuudiga sias uh, off shore dreling ba lagu samey so sida somalia hada laga damacsan yahay lain mas-uuliyadda ayaa aad uga adag dal ahaansihiisa la xisaabtanka iyo sida cambanyada soo baaray ama shell ha ahato ama sheron haaato ama ha ahato total olada rabtaba ha nodaan waxaad mooda africanka inay way lax ka yihiin ama ka sharci duwan yihiin wadamada kale oo aad moodo in laga sharci adag yahay norway gaas baa laga qodaa badaasaa laga qodaa gaaskooda naftiisa waxaana weli wax leag ah iyo wax laga soo sheegayo midna ma jirto laakiin niger delt waa lagu baaba'ay i hope in maadama aan noqonayno wadankii labaad ama seddexaad ee africana gaas laga baari doono baddiisa ama laga soo saari doonaba in aanan noqon oo aysan dayac xaggaas e warqadaha iyo e agreementska iyo e leagska iyo magdhowga iyo aysan naga hoos bixin oo dawladeena ay e xooga saarto dad cilmi u leh oo petroleum engineeringka bartay na ay e noogu e -ma, e -no dhiibto mas-uuliyada e la xisaabtanka kambaniyadan already dad badan oo soomaaliya jiro oo bartay petroleum engineerinka dadkaas ayaa waxa ay e e garan karaan

oo sunta ay ku shubaayaan dhagaxa w uuwaxay u gudbayaa biyaha la cabo marka magaalooyin nugu dhadhow way diideen oo sharcibay kasoo saareen kuwo kaloo nugu dhadhowna way ogolaadeen biyahaas marka sunta dadka biyihii cabayen ayaa laga ilaaliya waa arin muhiim ah in iyada nafteeda in i dheer loo yeesho mida kale waxaa ka dhasha nabaad guur ku dhaca environmentiga meesha

oo ay e, dadka dhibaato u geysato kan badana, e, thauguin, e, e, laga soo saaraya badana waa dhibtiisa a taa ugu weyn liigska ama ceelasha laga oday gaaska oo e, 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 kuli araku butaaca bada oo e, dhibaato u geysta kalluunkii iyo kheyraadkii kale oo ku jiray marka sidaan idin sheegay bb ilaa hadeer magdhow aya bixinasa dalka marakank uka aadowa madhowaa loga aaligii ama bi ceylkii butaacay oo karkaarka jabsaday louwisiana golf ama gacanka louwisiana badda ku taalay dhibtii kasoo gaartay ayaa lacagtaas looga qaadaa oo ila xisaabtankaas uu ka jira soo kismaayo iyo waxaa la sheega hadda jubbaland iyo in galmudug labadaba gaas laga baari rabo lakiin waxaan rajeynenaa insha allahu tacaala in aad i aad loogu fiirsado ama la ysaga ilaaliyo arimaa nimanan maaa responsibility maa iyaga dul kasaara ma dowlaa somalia resposible kataa adiwayaab accident ay ka dhacaana maaa ka suurtagala saddex bilood in lagu soo saara gaaska ma xuma lakin waaa muhiima in dadki aqoonta ulahaa arinkaas loo dhiibo kankalo beriga laga soo saarayo isaga sidoo kale wa idin sheegay fraking baa lagu amea emical b daadaaa lagu jebiya kaasna wuu ubahan yahay dad cilmi u leh oo yaaana in u iyagana contractska ka qeybgalaan ookala xisaabtaman hayadaa gaaska odanayo in wiii kasoo gaaa environment wmadhow iy sidi loo ilaalin a arimnaaoga aada inta ayaa rabay inaa idinka dabageeyo ما دام الشري ملحويني حسن شيخ محمود يملحويني أحمد أم محمد سلان أي شيخين إن كاسكا سوماليا هدا ديار لو يهي إن لقوضو سدح بلد قدوه دان الله صوصار إن تاسيان ربينا نكدب قيوة ومسنتين سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته